laba qabri oo isku dhinac yaala ayaa lagu kala aasay Allaha u naxariistee meedka marxuum Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonka beesheeda. Ehelo, asxaab iyo dadyow aad u fara badan ayaa ka qayb galay aaska marxuumiinta oo lagu aasay isbitaalka xoogga dalka. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed iyo qaar ka mid a dadkii kale ee ka soo qayb galay aaska ayaa Ilaahay ugu baryay marxuum Aamina inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Waa geeri aad iyo aad noogu naxdin badan. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay ahayd xildhibaanad qaali ah, ehel ah, zaciim ah, islaam ah, wadaad ah, diinta ku fiican. Marka waa geeri aad noogu naxdin badan. Anigoo ku hadlaya magaca ehelka qaraabada beesha Saransuur, anigoo ku hadlaya gaar ahaan beesha Dagoodii u hadlaayo, waxaan leenahay geeridaas waa geeri nagu naxdin badan. Eheladii iyo qaraabadii ehelka waxaan leenahay samari iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis gacan ka xaq daran ayaa dishay, gacantii dishayna si Ilaahay asaa qabasho leh Allaha soo qabto. Waa tacsiyeynaynaa geeridaas. Ilaahay ha u naxariistaan, Ilaahay u baryaynaa, Allaha u naxariisto, afrigooda Allaha u waasiciyo, jannatul firdowsi Allaha ka waraabi, sabir iyo iimaanna dhammaanteen Allaha naga wada siiyo. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa dhibaatadan soo noqnoqotay inuu Ilaahay naga bixiyo oo uu Ilaahay ummaddan qulubtooda isu soo jiido oo dhibkan iyo shidadan socota ummadda Soomaaliyeed Ilaahay amni inawad uu Ilaahay ugu baryaan. Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Isiiyo caafimaad Allaha sii, qowlka xaqa Allaha ku sugo, qabriga Allaha u waasixiyo, nabadgelyo naxariis inagana Allaha ina siiyo, wixii bukana Allaha shaafi, qaatimada khayr Allaha inoogu khatimo. بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائقة الموت وحن لنا هي إلهي سبحانه وتعالى نحرستي جنة هكسيو دمان انت كل متي مسيو ذي قد عدي مقالة بلد وينة خاصة حلبان كينا ولا شينا هو يذينا مسؤول كينا وحن لنا هي إنا لله وإنا إليه راجعون الله ونحرستو قلبك الله قبرك الله واسعيو adduunyadan waxa waaye nibal maalin ayuu baxayaa. Maanta waa maalin madow, waa maalin xanuun badan, waa maalin qalbiyadeenna dhan ay ooynayaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto qabrina Allah u waasiciyo dhammaan qoyska iyo qaraabada iyo ehelka oo aniga aan ka midka ahayna Ilaahay sabr iimaaha naga wada siiyo. Marxuum Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd baarlamaankii tobanaad ayaa lagu xasuustaa doodo adag oo ay ka jeedin jirtay fadhiyada baarlamaanka iyada oo si weyn ugu doodi jirtay dadka u baahan cadaaladda. Waxaana in dhowaanahan ay ku howlaneed difaacashada kursiga tirsigiisu yahay 135 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Weerar uu fuliyey ruux isa soo midaamiyey ayaa lagu dilay xildhibaan Aamina, waxaana ugu dambeyn maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.